شكرا انت انا بلابين كور هدية تشيكوين غرنو عانا كيشي جانال كان سبسكرايب صور ده سيدو كلنا هدية تشيكوين كيشي لايك سار هدان وحا بلابا يا شكرا شكرا وحا يدعا دي مركيان لحي تمن سنة جري مركز وحا نكونو لاي اوهايو وحا ناني ساحيب كي دور كوه اني دالحيس ساحيب كي وحا لداي مارك وحا ينه هيد مركو غور ريدي وقنا دنبيدي اي والد كي نوفا سحان دو كينا دالحيس وادنو markay waalidkeena dejiyeen kadib waxaan raadinaynay meesh ugu fiican oo tiindooyin ka dhisa lahayn xogaa ayaan soconay oo dambeystina meesh waan helnay waqtigan qoraxdu way sii dhacayday anagana tiindooyinkeena ayaan sameysanay kadib dab ayaan shidanay wax ayaan ku karsanay markii aan cunay kadibna sheekooyin aan ka sheekaysanaynay waxaan isku dayaynay midba midka kale inuu ka cabsiyo markaas waxaan karsanaynay marshmallow geedkas magaciisa soo gaab Soomaali maqa waxaan dareemay neef dhinaca geedaha ka imaaneysay markaas aan fiiriyay waxaan arkay har weyn aan waxaan ka dhaxarkay geedaha dhexdooda mugdayayna heetoos lama arki karin adiga ayaa sawirtaan is dhahay dibkayan dibina waana jiifanay markaas maalintii xigtay aniga saaxiibkay waxaan u baxnay socod waxaan u soconay haro markaas aniga waxaan dareemay in nala daawanayo geesaha ayaan fiirfiiriyay markaas hal waxna maanan arkin oo geedo ka ahayn saaxiibkay mark markaas waan u sheegay laakiinse asaga ma uusan dhegaysan oo kama uusan fikirin markaasna uma uusan malaynayn in aniga si dhab ah ula hadlayo oo waxa dhan waxa uu qaatay kaftan anii saaxiibkay markii aan dabaalanaynay aniga waxaan arkay qof taagan geedaha gadaashooda isla qofkii aan xal arko una ahay waan u sheegay saaxiibkay inaan arkay qof geedka gadaashiisa taagan laakiinse asaga sidii oo kale uma uusan qaadan inaan dhab ka hadlayo markaas ugu dambeystii anaga waan fiirinay geedka gadaashiisa laakiinse hal qof maysa taagnin oo eber ayay ahayd anii saaxiibkay markii aan soo baxnay kadib waxaan maqlay shanqar aniga markaas saaxiibkay aan weydiiyeyn oo maqlay madaxuun iyo lulay gadaal ayaan soo fiirinay laakiinse sidii oo kale waxba maanan arag waxaana moodnay inuu xayawaan meeshaska maraayahay haddana waxaan maqalnay ul lagu istaagay shanqartaasun waxay nooga timaaday dhinaceenna bidix markii aan fiirinana waxaan arkay har aad weyn oo dhinaceenna soo fiirinayo waxa uuna naga soo fiirinayay geedka aniga dhinaciiga ayuuna soo fiirinayay waxa uuna lahaa indho gadgaduudan aniga markaas waan qayliyay waxaan u jeedayaa asagoo geedaasi dhex galayo marka aniga ayuu soo fiiriyay markuusan waxba arkinna waa u xanaaqay waan u qayliyay waxa uuna igu dhahay waxaad naga hadlaynaysaa dalxiiska markaas kadib aniga iyo mark waa kala xanaaqnay oo maalinkii oo dhan inta ka dhimaneed maanan isla hadlay nin walba wadadiisu iska qaaday anigana waxaan go'aansaday inaan duurka iskaga dhex socdo markaas aan socday kadib gadaashiida ayaan qajaf ka maqlay waxaana moodayay mark waxaana ku dhahay aniga oo xanaaqsan waraa mark maxaad samaynaysaa markaas aniga gadaashiida ayaan soo fiiriyay waxa uuna ahaa nin wata jaakad falxumo badan iyo surwaal jeemisa aad ayuuna u wasaq badnaa wejigiisana foolxum uu ahaa timo dheerdheer ayuuna lahay waxaadna mooday sanada inuusan iska jarin markaasaa ninka arkaba waxa uu ku dhex cararay geedaha dhexdooda anigana waxaan watay surwaal gaaban manaanan rabin lugeyga inay wax iga jeexaan sidaas daraaddeed manaana daba kici karin waxaan ku soo laabtay meeshii aan joognay saaxiibkayna markuu arkay uu raalli geliyay wixii dhacay laakiinse aniga waan nax markii aan arkay saaxiibkay inuu soo wadeen surwaal jeemisa iyo jaakad sida ninka oo kale anigana markaas ninka asaga ayaan moodayay waxba maana sheegin waan iska jiifanay habeenka intii hore caada ay iska ahayd markii ay qabow noqotana waxaan ku soo laabanay teendhooyinkeenna habeenkii saq dhexa ayaan soo kacay waxaan maqlayay cod qariib oo bannaanka ka yeeraayo codkuna waxa uu ahaa sida qof ku wareegsanaya bannaanka oo kale markaas taleefkaygan soo fiiriyayna 8 saac ay ahayd waxaana maqlayay neef sidii hore oo kale markaas waxaan soo xasuustay dabkii bannaanka aan ka shidnay inaanan damin bannaankana maanan aadi karin waayo codadka qariibka oo ka imaanayo markaas ayay ahayd markii aan arkay nin taagan teendhada bannaankeeda hooskiisa ayaan markaas u jeeday waxa uuna watay koofi markaas wixii dhacay weligeen dambe ma iloobi doono ninka waxa uu la soo baxay midi si tartiib tartiib ah ayaan waxaan maqlayay neef markaas ayay ahayd markuu bilaabay inuu furo jiyeerka teendhada
aniga markaas wada garaacaygu saayid u ahaay teendhadan markuu furo waxaan arkay wajigiisa waxa uu lahaay dagad gaduudan iyo waliba waji farxumad ka batay waana qoslay marba markasi dambeydaba afkiisa waa sii weynayay waxa uu codkiisa farxumada badan ugu dhahay saaxiibka ayaan dilay adiga ayaana ku xigo kadib waxa uu soo qaaday mididiisa oo dhiig leh marka ay imaaday markaas araati ayuu ninka gees uga dhuftay markana waxa uu ahaay nin xoog leh oo anigayga weyn markaasna waxaan u jeeday ninka oo adaga asagoo fiir la dhacay oo dhulkooda ku jiifo markaas aniga waa yaabana wax meesha ka dhacay wax yar kadibna waxaan maqlay codka booliska markaas kadib taliyaha booliska ayaa yimid waxa uu nigu dhahay waad fiicnaanaysaan waxba ka walwalinina markaas kadib aniga iyo saaxiibkay meesha waan sii joogi weyn waxaana wacnay waalidkeen si ay noo qaadaan ilaa iyo maanta waxaan is dhahaa ka waran haddii uu saaxiibka imaalayn si uu kuu badbaadiyo asxaabay sheekadu intaanay ku eegta haddii aad sheekada ka heshid like star sidoo kalena sheekooyinka noocaana haddii aad ka heshid channelkan subscribe soo dheh macsalaamo.